السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنتوا لبوا تلفزيون قرنك الصومالية صاحب يلا كنوا هذا ورك تلفزيون قرنك الصومالية قطبوا وركونها قاضون ويسير كفير صدون تم ولبوا كمدها. مدحونا الجمهورية فضل على الصومالية مدني حسن الشيخ محمود يا ولبا وس وفدوس هو جامي وأم بهين دلكاسي أوغندا. مدني حسن الشيخ محمود مدحونا الجمهورية فضل على الصومالية وفدوس هو جامي ويا أم بهين دلك أوغندا. كريد مرتكات رسمية يوكوهلن لكشي دالكاسي مدن يويري موسفاني مدحوين حسن الشيخ محمود يبوغشي سيدمال موديه مركاس انقو بلا وضاهي تدالكاس وليبا يوكوه هذلا دونان مدحوين يويري موسفاني هو جيوك يحليلين تا اللامد الدولدود يوليبا كوران قادوك اسكالدوك لنيق امانك مدحوينك يا انتي سكسوكن يدالك اوغاندا وليبا سوقيب كلا دونا مدلد اقالة سومالي اي اوغاندا او دالكاس كفر مدونتا iyadoo ganacsatada iyo waliba quburada dhaqaale ee lamada dal iyo gorfeey doonan iskaaladowka ganacsiga maalgal waa maalgaladowka iyo kobaca wax soo saarka salan hormariye waana lan xali caqabado markaas ka heeran wafdigan ya qayb ku ah booqashada madaxweynaha xasan sheekh maxamuud dhigikiishay ee dalkaasi uganda la walaalo doona kulamo ka saabsan adkayowka xiriirka lamada dal iyo waliba xasiloonida gobolka iyadoo ona markaas la habanda ka doona aragtida dawladda federaalka ee Soomaaliya ee ka idin reedin hoojiyowka xiriirka dalkan oo sulaliye dalalka markaas ee gobolka Afrika ama gobolka Geeska kooxda al-shabaab waliba ay burburiday eelal markaas iyo biyo ku ororadaayeen dadka ka dhagan deegaanada Maxaas iyo Beledweyne markaas tuulooyinka hooseeda tagaliyana ka tirsan kooxda argagixisada al-shabaab iyo burburiyey xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee kala tid deegaanka goob oo qiyaasay 15 km injirta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan meelas oo kooxda al-shabaab iyo dhibaato hore in ka jeesay jireen shacabka al-shabaab ayaa wali baya gubtay tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan Bokore iyo Hano kale oo sida dadka deegaanka warbaahinta qaranka iyo xaqiijeen sida soo kalena dalka deegaanka iyo hatib yahay in markaas al-shabaab iyo gubeen eelka ay markaas deegaanka Bokore oo muhiim ah ay dadka reer miiga saas oo kalena xoolaha iyo waraabi jireen xilwaan maxamed abduqadir oo ku mid ah golaha shacabka ee xukuumadda Soomaaliya iyo waliba usha shacabka iyo waliba maamulka gobolka Hiiraan ka baaqay in si wada jir ah loo gurmado dadka iyo dhibaateen al-shabaab taas oo muddo hore ha bilaabatay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waliba iyo hadhowayna xukuumadda dhawaanus hadhsi ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre shalayn iyo ansixiyeen xilwanaada ama xilwanaada federaalka ee Soomaaliya madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland mudane Maxamuud Sayid Aadan oo wareysi siyaasi warbaahinta qaranka ayaa waliba soo hadhowayay golaha wasiirada cusub ee dhawaanus magacaab ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre shalayn iyo ansixiyeen golaha shacabka ee Soomaaliya dhinaca kale waliba uu ku hadlay madaxweyne ku xigeenka Jubbaland inuu soo dareere wada hadalleen dhexay siyaasinta ku jeeda gobolka Gedo samarkaas ee lan xalay guutaanba maamul goboleedka Jubbaland tabashooyinka dhatiis ku jira oo horey ama muddooyinkii damba ku teegnaayay Gedo dhibaatooyinkeedan fara badan ee waliba shal muqnaan siyaasinta Jubbaland iyo shal muqnaayeen wuxuu leeyahay fursadana warka telefishin qaranka Soomaaliyeed saaxiibyal wararka dibadda hadii aan baha Shiinaha waliba nis diyaar ah ayay dagaal giya ka qaadasa markaas maamulka la kamaga ah Taiwan oo horey soo sheegay in dawladda Shiinaha ay ku goosatay maamulka Taiwan ayaa waliba ka eeday in Shiinaha aanu soo kabeeri tumuneeyay dagaal toos ah oo ku dhinaca jasiirada iyadoo aan markaas dhawaan dawladda military sekwada marinka biyo ee Taiwan Mareykanka waliba uu soo taageeray Taiwan oo na ka eedeeyay dawladda Beijing in ay ka dhaqaaqdo falka iyo waliba taxadar la'aan ee uu soo na xiisada gobolka ee Sotos ee ku dareerta 4 maalin ee la dhaafay kureed booqashada Taiwan ee afayeenka aqalka wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi ee ka seetay jasiiradda markaas ee Taiwan la magacaabo sida la ku heegiday mas'uuliyiinta Shiinaha booqashada Nancy Pelosi ee naga tirtay qatar ka ee nabadii waliba xasiloonida marinka biyoodka ee Taiwan warbaahinta Shiinaha waliba ayaa heegdayay ila rasmi ah oo ka warantay in ciidamada dalkaasi iyo haddii sirruugta dawladdu si uu ka soo biyaayaan dhinaca marinka biyoodka
تايوان يتاس وليبا يكشين تي واجي هره لن أقبل حدود بدادة ورسمان هاين او نحية تايوان يو نلوينها الشيناء سرسمانا مركز ميلنكا وذا أغانا حد كمركز نحية تايوان الشيناء ميلنا مكئد أرنتاس سداد درادية الشيناء وليبا وساكور جيدي حدود تايوان دولة تايوان يللتيارن الشيناء سدا ورباهنتي يشاكتي الشيناء يكون مدى سدوس و تايوان يكون مدى سدوس كدوضها الشيناء دالكو مدى أما مركز غوالكو مدى dalkaasi shiina warkii sunku fiirsa sa television qaranka Soomaaliyeed oo siin dirisay aanu Abdullahi Mutar Alina marasiya gabagabey intii war kala madiray doon kulamaan sidaas iyo manalla wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.